Hafta sana bile yaptım uydu. So galay, so galay de. So what did you? والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته من الجدارت واندي سلامينا لما نصحاب تا زوبين وسوغران دي هذه سوغران ومرن دالدي هاي وقتك يا سلام نيو هاي جراك سلام اي نجد ابي تاجر ولا هيك So, what about the soul of the share? Great video again. What matters? I'm not going to say that. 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 Rodo in the building. MashaAllah. ilaahay amarkiisa ku dhacday Zubeer inaan ku soo dhaweeyo Istanbul eh wala islaamina aadan ugu faraxsanahay hatta touch ku igli aadan ugu faraxsanahay waad jidan gabadhii roode ay roodo hey roodo Thank you very much. Gabadha arinta roodo inta naga caawisay Soomaaliweyn dhamaan team waxaan leenahay. Thank you very much. Thank you. Ganimo. Ma anti. Gaadiga ba. Maanta la anti na barwa wala. Sweer wa kran. Odalem real Facebook. Am hayno sofraya. Salaam sare masul Idris waan ku salaamay. Dhamaan reer Muqdisho ee ku jira Facebook ka Bijazubeer waxa la leeyahay Bijazubeer. Waa noo ila wata kubish. Waa daahiro. Dhamaan reer Muqdisho ku jira. Waa kan. Walla bullo. Alek. Kelly love. Yeah. Saaxiib aan waan salaamayna. Waa iska baxnaa Soomaa. Waxaanu cuntan sugeynaa gaajin oo gacan tahay. Marka Snapchat-ka naga la socda hal